shirkadda gaafana oo si weyn maanta uga dhex muuqatay xuska sanadgurada 7-aad ee 18-ka May oo maanta ka qabsoontay guud ahaan dalka Somaliland. Shirkaddani ayaa adeegyo badan siisa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda gaafana iyagoona ka warramay adeegyada kala duwan ay siiso bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xuska 18-ka May awgii waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada Gaafana Company oo ka qaybo badan ka kooban sida laydhka, filling station-kii, supermarket-kii qabowgii laga heliyo iyo qaybo kale oo aad u badan oo aad u taqaanaan. Sidoo kale waxaan idin leenahay shidaalkii oo dalka ka go'an aanu hayno markasta available 24 saac. Farxadku ciidan idin leenahay iyo ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland aad ayaan idin salaamayaa, waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan. Waxaan kusoo dhawaataan Gaafana Company. Waxaan idinku salaamaynaa munaasabadda idinku salaamaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, idinku soo dhaweynaynaa Gaafana Company. Haddaanu nahay mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu idin shaqeyno iyo soo dhaweyntiina, hadday shidaal noqoto, hadday wax kale noqoto, mar walba gacmo furan idinku soo dhawey. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka marakacay bulshadii ka adeeganaysay goobo kala duwan oy leedahay shirkadda Gaafana adeegyada ay fuliso dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa bisan iyo gawaadhida iyo waxaan ku yiri meel kastoo meelaha goobaha waaweyn ee ganacsiga oo si fiican oo qurux badan lagu labisay calanka. Waxaan usoo doonanay wala halkan inaanu sharaab ayaanu usoo doonanay si aanu isugu qabajino maanta oo dhan ayaanu xaraabaysanaynay sababtoo ah farxad darteedee dabeetana waan daalay. Waxaan doonanay markaa inaanu sharaab usoo doonano. 18 May dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kastay joogaan si fiican baan u dabaaldegnay. Dabaaldeg aad iyo aad u qiimo badan. Madaxweynaha iyaga iyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland dadka ku nool oo dhan aad baan u salaamaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dabaaldega qiimaha badan ee soo dabaaldegnay. Si aanu sharaab ugu cabno aan ugu yara raaxaysano in yar sababto aad baan u soo daalay maanta oo dhan baanu dabaaldegaynay. Shirkaddan Gaafana ayaa waxay adeegyo kala duwan siisaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Adeegyada ay siiso shirkadda Gaafana ayaa waxaa ka mid ah maydhista baabuurta, shidaalka ay soo dejiso, sidoo kale laydhka ay isticmaalaan qoysaska xaafadaha magaalada Hargeysa, diriimada iyo cadarada, iyo weliba agabyada ay isku qurxiyaan haweenku, iyo goobo tukaano oo supermarketya ah waxaana qoysasku uga soo tukaamaystaan sida siribadaha waaweyn ee caalamka oo kale. Cumar Shafi, Telefishinka Caalamiga, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.